dhorki maalmood ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacay dilal argagax ku abuuray dadka deegaanka kuwaas oo aan ilaa hadda wax war ka soo saarin hay'adaha amniga dilalkan oo dhaca xilliyadii dambe ee habeenkii iyo aroortii hore ee subaxdii ayaa markii dadka la dilo kadib la soo dhiga xaafadaha iyo laamiyada waana sababta keentay in cabsi badan ay muujiyaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho waxaa la soo dhigay meedka 7 qof oo 4 ka mid ah hal waqti la soo dhigay si la mid ah degmada Deynile ee gobolka Banaadir ayaa la soo dhigay meedka 4 qof oo 3 ka mid ah ay dumar yihiin kuwaas oo mar qura la dilay halka degmada Shibi sidaan oo kale Bilakoor la soo dhigay meedka askari la dilay gudoomiyaha xogeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa keenay u sheegay in arintani ay ku noqoto layaab isagoo na dalbaday in la wadaago xogta dadka la dilay si loo helo dadka la dilay iyo kuwa wax dilay waan ka weynay waxa dhacay ka dambeeyay oo hadda dadka Soomaaliyeed banaanka soo dhigayna waxaan garan lahaa hadda ilaa hadda isoon baan marxaata oo keenna in aan balkiis ka dhigno Israa'iilana kulli qorshaha uu yahay kama maamulahan inta uu waraaqo ka hadlay uu dilay oo meedka hadda la keenay laakiin kiiskaas rag badan oo maartay laamaha amniga ama biliiska ayaa fursaaray inay faa arintaas jawaab ay ka soo bixiyaan markay meesha waxa lagu dilay waa naf waa shacab Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed ee in dambi loo dilay in waxa uu dardar lagu dilay iyo dadka shaba ayaga oo baan maraashkaas aan ka saaray maartay arintaas jawaab laakiin ilaa hadda xilligan wax jawaab oo arintaas ka hayna ay ma jiraan waa ilaa hadda aan jawaabtaas waanu bixin lahaanay dadka in inta meel kor lagu soo dilo meedkooda meesha loo soo fogeynayo dhaxorto waa meel oo maxaa waxa gees ah oo ilaa iyo 7 km u jirta laamiga waaye dhanka xaafadan la yiraahdo Jabad Geel meel oo maartay hawd ah ee runtii in dadka deynta lagu soo dilo meesha loo soo fogeeyo iyo in meesha lagu dilay ee waa kala garan lahaanay dad meel ku riseysan oo sidii xoolo bahalay iyo cabal meesha ku riseysan baan ku aragnay ee abdankii iyo baaritaankaas iyo kiiskaas inuu meel kale ka dhigana ilaa hadda amniga igama jawaabin jawaabtaasna waa asugayaa hadal ay waxaan ka dadaalaynaa inaan kiiskaas jaraa dheer qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhorki maalmood ee la soo dhaafay wajahay cabsi badan kadib qaraaxyo dilal iyo weerar magaalada ka dhacay iyagoo dawladda Soomaaliya ka dalbaday in si degdeg ah looga qabto dilalka magaalada ku soo kordhay iyo amni darada kale waxaan soo noqonay in dilalka hadii aan lahayn dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho wax lagu cusub waayay oo aan ka fajacnay dhibaato xoogna lagu hayso marka aan soo shacab ahaan anaga siyaasad shaqay shaqay ku leeyahay mas'uuliyadeena waxaa laga rabaa oo kafaalo qaaday oo dawladda maamusha magaalada Muqdisho guud ahaan nawaaxigeeda marka dawladdu waxa ka ognaa ay ku mashquulshay culayska ugu badan taariikhda ee siyaasadii iyo doorashadii waxay leedahay gacmaha la gashay anaga hadii aan shacab ahaan waxa la dilay dadkeena halkoorka ahaa sida gabdhihii waxaan rooyinka ahaa oo dhalay madow saas oo kale sida mid ah dhalinyaradii waxbaratay aqoonyahanka ahaa cid allaalay cid dilaysay cid sheeganaysana ma hayno oo shib uu waayo marka haddii aan ahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa dawladda inay dhaawo warshacdo adinka mas-uuliyad ee idin saaran tahay ee ciidamada madaniga samaysta ee waxaan idin qaban karna malay hadda hawlaysiisaato ee meedyan dadka maasaas ka dhaawo annaga markaas ciidamada madaniga samaysta oo xaafad iyo deegaan deegaan ah waxaan u difaacno nafteena aan la dirbe ku aaminaysaan ay u dhaqmaysaa siyaasadii uu sii wadajeeda annaga rafaadii dib iyo dhibaato xoog leh aan u jeedinaa maalmoodba waa cabsanaya hadda ma guriga lama bixi karaba lama qabay dadkii suracaan marka dawladdu waxaan ka rabnaa in waxaas ay hadii wax ka qaban karin la sheegto hadii wax ka qaban kartaan inay dawladda maadaama dalka ay leedahay dawladka waxay ka qaban kartaa inay ii sheegto looga qabato dadka la dilay oo soo noqday wuliba maalmahan aadkii aad ku soo batay baynin waxba ka dhacay xamarjiid kalaalika maalmo hore u dambeeyay qaraxa wuxuu ka qaasiidka waxaan soo qannow amni darro waa jaanis ii sheeg dawladda xaggeeda ka jira waayo marka anaga shacabanahay waxaan shaqay shaqo kumaan siyaasad waa ka madax bannaanahay waxaan marka dawladda ka rabnaa in waxay shacay mas-uuliyadeenii aysan isku dhiibine ay qoloyinkii ka shaqayn jiray amniga ay ka shaqeeyaan waxaan waxay yihiin cid loo qabto loo soo xiro ama lagu sheego waxaan cid nagu soo duushaynay dilay dabarlaatiga saac oo naloo qeexo si cad noo lagu sheego marka taasaan leenaa hadaan shacabka Soomaaliyeed sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka hay'adaha ammaanka ee dawladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xal u helidda amniga Muqdisho si gaar ah dilalka naxdinta leh ee ku soo badanaya magaalada
haddaba yaa fuliyay dilalkaasi sidee ayaana wax looga qaba kara su'aalahaasi waxaan weydiinay Colonel Abdullahi Cali Macow oo ka mid ah qubarada dhanka amniga waxa waa dawladnimadii adiga amniga iyo civil Soomaaliya intelligence police waxa ku yimid kala daadasho iyo kala furfurasho waxa waa maankooda waxa uu jiraa walax loogu yeero doorashada loogu yeero oo lagu heshiin waaye marka waxa waa waxa ay ku mashquulsan yihiin ay ka mashquuleen maxaa amniga muwaadinka ay ka mashquuleen ee badqabki ciidanka waxa la rabaa marka sayno boqolkiiba boqol oo heegan uu yahay maadaama argagixiso iyo organized crime iyo dambiyeyaal abaabulan oo kaleeto oo ciidanka dhexdiisa ka samaysmi karo inay maartay ka warqabaan oo ilaalin joogta ay jirto oo ay ka fogaadaan waxyaabaha siyaasadda iyo waxaad arkaysaa nin jeneraal oo meel siyaasiyeed ay ka qudbaynaysa dhex fadhiyo ama korneel aad arkaysaa dhex fadhiyo ama ciidan muxuu ahay muusig u tumaayo maaragta soomaaliya ha noolaatay muusig u tumaayo marka waxa waay dowladnimadii siyaasaddii iyo ciidankii iyo shuruucdii ciidanku dhanaa la tuuray marka madaxdii oo ka hadlayeed wayba mashquulsan yihiin ba mogti falalka amni darro ee kusoo kordhaya magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo deegaanada u dhow ayaa imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay welina aan wax isafagarada laga gaarin waqtiga ay dhicayso doorashada dalka oo murin xoogan uu ka taagan yahay